dimuqraadiyadii diya ay Soomaaliya ku majeerin jirtay waxaad moodaa in mar walba hoggaamiye aanu dooranay oo aanu kalsoonideeni siinay inuu boog u yeelayo. Boogtaasina wax kale maaha, waxa weeye muddo kordhin. Qodobada dastuurka qaranku waxay hooyo aababa u yihiin dhammaan xeerarka iyo shuruucda qarankan hay-adihiisa kala duwan ay ku shaqeeyaan. Ama hay-ad dowliga iyo xeerkaas soo dhiigto oo qodobo dastuurka ku yaalla laga soo dhiigo, ama baarlamaankuba ha keenaane. Sideedabana waxaa muhiima inay bulshadu fahanto xeer gole ka soo baxay laguma nasikhi karo qodob dastuuriya, sababtoo ah qodobka 20-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu sheegayaa in muwaadin kasta oo reer Soomaaliyeedii uu xaq u leeyahay inuu wax la doorto, isagana la doorto. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii hore ee uu xeerka ku soo celinayay golaha wakiilada wuu saxsanaa. Soo celinta xeerkana wuxuu ku soo faahfaahiyey qoraal luxurkiisu ahaa in xeerkan xeer nambar 14 uu ka hor ilanayo xeer nambar 91/2020 oo ah xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maadaama xeer nambar 14 ay ku qoran tahay in doorasho toosa ay ku kala baxayaan dhammaan ururada la doonayo mustaqbalka inay noqdaan inaydan saddexda xisbiya soo bixi doona. Marka hadaba aynu ku eegno caqliga saliimka, waxa isa saaran waqtigii ururada oo isagu Diisembar ah ururadu ay dhacayeen, iyo doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku eeg Noofambar, maadaama ay labadaasi isku soo beegmeen oo ay hal bilun kala dambeeyaan, caqliga caadiga ahi miyaan u dhigayn in inta la isku yimaado la tashado, wax la isweydiiyo, iyadoo ayna sugeyso doorashadii guurtidu doorashadii madaxweynuhuna ayna sugeyso. Caqliga caadigii wuxuu dhigayaa inaynu sidii doorkii dhoweytoonaa inuu galnay labadii doorasho ee isku sidkanaa, in sanadkan 2022 aynu galno doorashadii guurtida iyo tii madaxweynaha oo isku sidkan. Madaxweynaha uu ilaahay calafkiisa siiyey ee ku guuleysta doorashada la sugayay sanadkan ee uu xisbiga wadani diyaarka u yahay, kaasaa furi doona. Waxaad moodaa hadallada suuqa lagu soo dhex tuuray xisbiga wadani laga dhigayo in isagu doorashadii ka baqayo. Xisbiga wadani miyaan u ahayn xisbiga keliya ee shirweynihiisii qabsaday ee ay maanta bannaanka yaallaan musharixiisii madaxweyne iyo musharixiisii madaxweyne ku xigeen ee shirweynihii xisbiga qabsaday? Ma xisbigaasi ayaa la odhan karaa waa xisbi ka warwareegaya doorasho? Taasi marnaba macquul maaha. Mudane madaxweyne, sax baad hayd markii aad xeerka ku soo celinaysay golaha wakiilada ee aad lahayd xeerkaasi xeerkii guud ee doorashooyinka ayuu ka hor imanayaaye halaysa soo waafajiyo, balse waxaan isweydiinaynaa markan dambe daaqada yar ee kooban ee laga tusay inay maslaxad siyaasiga kugu jirtay in dalka buuq iyo fawdo la geliyaa maxay tahay? Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la gudboon inuu sameeyo self reflection, uu isagu isqiimeeyo oo uu eego wadadan uu iminka qaaday cawaaqib xulo noocii ayaa ka iman karta. Mudane madaxweyne, waxaan ka codsanaa wadanka waa joogtay markii doorashooyinkii 2008 dib loo dhigayey, bal waxaa dib u muraajacaysaa wixii aynu kasoo kasbanay iyo wixii aynu ka dheefnay. Goob joog baad hayd, isku xisbi baynu hayn, muddo kordhinta aynu diidanayn. Halkaa golaha wakiilada hortiisa 2008 laba ilan oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah ayaa naftooda ku waayey iyagoo diidan muddo kordhintaasi. Maanta madaxweyne, jidkan aad qaadayso ee ay dadka maangaabka ahid aad moodo inaad taladooda soo qaadanayso, meel aan wanaagsanayn buu inagu wadaaye sidii aad u qabatay doorashooyinkii isku sidkanaayay golayaasha wakiilada iyo deegaanka si lamida madaxweyne usoo diyaari doorashooyinka ku beegan 2022. Bulshada reer Soomaaliyana ha ogaato innaga oo qaran curdiga ah ma geli karnaa doorasho toosa oo ururo ah oo ay ku baxayso 15 milyan, 6 bilood kadibna ma geli karnaa tii madaxweyne oo 15 milyan oo kale ku baxayso, 6 bilood kadibna ma geli karnaa 15 milyan oo kale mid ay ku baxayso tii guurtida. Waa dhiig bax. Annagu haddaanu xisbiga wadani nahay, waxaanu diidanahay farsamo xumada lasoo mulmulaaqayo ee lagu shabahayo muddo kordhin cid walbaaba ay arkayso. Haddii intaas kaga baxo, maalintii dhoweytoore golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii ka dhacay goobjoog baa la wada ahaa.
سيد ورامبا وحود عالي قدوبية قولا وكيلة عبد الرساق خليف سيح شمد قدرين يو مسؤولي ويكون دعانت هاي ايو ارن تاسو واحد لاي ارن تي عيدا كانا سيفي عن ومدكرني ويكون جرتا ايو واحد لاي او هدي اينون عيدا كواح قيف يد يلقا في وكود عاي رالي قليب وسيفي عنو قبحي هذا واحد يسويدين لنا ما دانو عبد الرساق خليفي هاي مسؤول كي صدحان اي حصانة دا ونقص الرئيس صلاحا ودنكا ان تلفشن كقرن كتشمولية السومال لان قفك يفضي حد يقان ميلنا لغلا صوقة بانين إلا إمي كينا نورها لقلين كبحن وولي بقى المودو إن إساقي مدكر نمد ونوچيي لغو عبايل ايو لغو حق حقين ايو للي اي قدوبي قولها وكيلا دا غارنتي مالنتي دويد بوليس كاكود عضي تلا لقلين كبحيي هو قامية كستوى حلو قدبون إنو مديسة يسقوا وضعو وحالو مدحونا تشوريد السومال لان كيسو قلنا إنو مسؤولين تاو حول الشي قرن كويسارة دور فافين تاو ويقمضي إنو طلابة كاقعضو أما إنو رالي قلين كسف بحيان تيلقاف كيان بيلا لغرسو قبانا إلا غلاك عاي قدوبية قلاء وكيلة تشوريد السومال لان شعب كتشوريد السومال لان وحالان رحي حسب قوضان ويحو دياروي هاي inay doorasho dhacdo 2022 ka waxba dhulka nagama yeelan doorashadii baan u diyaar garowday shir weynaa ayagii baan u qabsanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo Maxamed Cali waa laba muwaadin oo reer Soomaaliland oo xuquuqda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland u siinayo inay u tartamaan si cadaalada hadaan xisbiga u dalin lahay anagu cidida caarideedu cabsi inaga haysay inuu rabo la furo لكن واحد يدنا هاي بوقن يا على لاس كان عن حكمة دكوفة دين إيه دوين لا يستاري عقل فيو أنو كتلينا أو أنو دورشوي يدلا كما باقصنا يسوي دورشوي كي عند عن سبب توعة بدو كردين أشعر بكل خيات بلاي بك تشوبات كل شيء دي عالم كي نقوم نتشيرين تتي دورشو نعم كديمقراطية دولا خيات بلاي بك تشوبات إيه قرارنا ده غير نسين شري عقلك سليم كي مدح ولا شقيه بالمر لبعض عادي كون تاد قار دي بس كقول قطه بالواحد قيمة يساوى دولة قاطي عواقب نوعية يا كذا لكرا أبك الذهب بلاس يا عصري أنت على جيل شركة الذهب شيل معمل موقع شركة الذهب شيل أي كوسو كرسي أبليكيشن كذهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركز شيل كوف كوبية بمن ببهيها أديك ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga sameysana password ku gaara ugu dambeyna gali number sireedkaaga ee dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed sameyn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga dahab shil in ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bangigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud مركز تأيي مركز تبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلاس